بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أردت ملك استوى نجلا سعطان يوقت كاستوى نجلا سعطان ومرك لا يوم عن سلام حسن ديرية يا عشرة إني إنجليش أونلاين كأها جارهان قريب تاني وان كأيد إذا كجا إيمان يس كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال ده رجيسة كلية دل بروفيشنال كوليج وهي قاعدة نيسا دبلوما بروجرام إسكالا إنجليش لينغويستيكس ولا قاعدة نسيو علمي اللغة الإنجليزية أردن هديتا أخرس قريس هذا دوار يا جرامر كلغة الإنجليزية تاسو أردن لو سورة جلين دانة إنه سيد دك دك أبرت لغة الإنجليزية سيدو كلا دبلوما بروجرامس كحكم إذا أكاونتينج أو أكاونتنس وحلا ده أو علمي كبرشدة حسابات كجناسية كاسو سوق جرا فينانشال أكاونتينج كوست أكاونتينج مانجيريال أكاونتينج يو كمبيوترايزد أكاونتينج sidoo kale kulliyadu waxay qaadanaysaa infor IT ama ICT waxa loo yaqaan oo aad ku baran doonto computer application able certificate oo isugu jira hardware plus network web designing database multimedia iyo programming sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxay qaadanaysaa diploma programs kala ah human resource management project management iyo office management iyo kuwa kale oo badan hadaba hadii aad daneeyneysaa inaad barato diploma programs kaas waxaad ku heli kartaa laba hab hab online ah oo aad baran karto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga ama hab offline ah oo aad iman karto kulliyada oo ku taala suuqa hoose ee Hargeysa fooqa ina afdiinna ee Dalwanaaje ee ku yaala waqooyiga shirkada Telecom ee qeyriyada wixii inta dheer waxaad kala xiriiri doontaa nambarada shaashada kaaga muuqda okay and functional english course wa course keni functional ka functional means wa course la rabo qofku inuu ku dabaqo hadalkiisa isticmaalka luqadiisa halkan aan a0 dhahay excuse me 10 horon duubayay noqotay wa a1 halkaas waa maxay wa a1 lesson 15 waxaan maraynay darsigeeni 15aad maanta waxaan ka hadlaynaa setting up sida loo sameeysto a bank account bangi account bangi markaad rabto inaad furato waxyaabaha aad isticmaali lahayd ayaynu baranayna waayahay welcome with open hands ku soo dhawow gacmo furan welcome with open hands ku soo dhawow gacmo furan thanks for waad ku mahadsantahay your warm welcome thanks for your warm welcome waad ku mahadsantahay soo dhaweyntaada diiran thanks for waad ku mahadsantahay your warm welcome soo dhaweyntaada diiran how may I help you sideen ku caawiyaa ayuu yiri qofkii bangiga joogay how may I help you sidee baan ku caawiyaa I need waxaan u baahanahay to open inaan furto a bank account bangi inaan furto ayaan he u baahanahay what kind of account noocee what kind of account noocee ayaa doonaysa I just need kaliya waxaan u baahanahay a checking account ka xisaabta socota checking account waxa la waa account aad waxna dhigan karto waxna aad kala bixi karto markii aad doonto marka I just need kaliya waxaan u baahanahay a checking account ka xisaabta socota ayaan u baahanahay you can open waxaad furan kartaa a saving account ka kaydkana waad furan kartaa to xitaa you can open waxaad furan kartaa a saving account ka kaydka saving account ku marka waa account lagu kaydiyo waxyaabaha saving account haddaad maqasho waa account lagu kaydiyo waxyaabaha wixii lacaga marka saving account iyo checking account waxba digan kartaa waxaad kala bixi kartaa saving ka laakiin hal mar unba wax lagala baxa inta badan kayda loo isticmaalaa all right hagaag open both labadaba ifur okay hagaag all right hagaag open both labadaba ifur checking account ifur saving account ifur bal 10 ka qaybtiisa kala aynu gudubno okay aynu sii soconno you need waxaad u baahan tahay to deposit inaad dhigato at least ugu yaraan $50 into both accounts labada account ba you need to deposit waxaad u baahan tahay inaad dhigato at least ugu yaraan $50 into both accounts I will be depositing waxaan dhigan doonaa $300 $300 today month I will be depositing $300 I will set up one samayn doona your accounts accountadaada right now hada I will set up your accounts accountadaada waan ku samayn doona right now hada first marka hore
read أخري the regulation is نظامك of the bank بنكيكا fill out بوحي this information letter ورقة واربحينتها I read وان أخريي I read وان أخريي the regulation is نظامك and I fill it out وان بوحيي the information letter ورقة واربحينتها what is next محاك وحيكا what is next محاها كحيكا بالعشر كقيبتك لا إنو قدمنو Okay, let me take you picture and صور كاقاضو Let me take you picture صور أن كاقاضو and stick it connect to your documents documentia that and your bank account يا account كاقا بانكيكا Let me take you picture and صور كاقاضو and stick it connect to your documents documentia that and your bank account يا account كبانكيكا All right, هجاك هدبا Please, فلان, sign here. هل كان صحيح. Sign here. هل كان صحيح. And it is the signature وانا صحيحة you will use أتكو استعمالي دونتو with your bank accounts. Account نادا بانكيكا. Here is the bank check. واكنا جيكي بانكيكا. Your bank account, account كبانكيكا is verified. ولا حقيجي أمو شقينيا. Your bank account is verified. Bangi gaga account kisa ama account ka bangi gaga wa mid la shaqaysiye. Your bank account is verified. Waxaan filayaa darsiga inaad si fiican u fahanteen wuxuu idinka anfacaya bangiga oo kale iyo waxyaabaha idinkaga iman kara. Hadii aad jeceshahay barashada luqadda Ingiriiska waxaan ku haynaa courses English oo hub academic loo baranay oo bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir isugu jira. Online waad ku baran kartaa offline waad ku baran kartaa waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ah ee raba inay online ku bartaan inaan siin doono course 4 bilood soconaya oo free ah oo looga dhisi doono aasaaska luqadda ingiliishiga ah hadaba wixii inta faahfaahin dheer la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waa anigoo macallin Saleeban Xasan Diire oo idin leh salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh